wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay'adaha ka shaqeeya gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badan la gaaraan dadka ay saameeyeen fatahaadaha ay daadadka ka dhashay deegaanada qaar ee ka mid ah degmooyinka dalka. Mudane Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka, ayaa sheegay in la joogo waqtigii uu muuqan lahaa doorka hay'adaha gargaarka ay ku leeyihiin badbaadinta dadka nolosha. Shir jiraayid oo maanta wasiirku uu ku qabtay xafiiskiisa ayuu ku faahfaahiyay xaaladaha cusub ee fatahaadda ay saameeyay deegaanada qaar ee dalka. Wasiirku waxa uu ka hadlay saameynta gaar ahaan roobka ay ku yeesheen degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka wada tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay hay'adaha ka shaqeeya gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan xaaladahan soo cusboonaaday. Waxa uu tilmaamay in dadka barakacay ay qabaan baahiyo kala duwan oo isugu jira dhinaca cuntada, hoyga, iyo sidoo kale daawaba. Roobka xilligii hagaa oo batay, roobkaas waxay sababeen fatahaado iyo barakac. Waxay abuureen xaalad bini'aadamo aad u liito. Meelaha ugu badan ay ku fataheen waa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. 4 xaafadood ay kaliyihiin Dhagaxtuur, Baalguri, Doylaaw iyo Beerta Imaaraadka iyo tuulooyinka kale ku hareersan ee degmada Afgooye sida Balbaley, Baalow, Jambaluul, Mareerey, Sabiib, Caanoole iyo meelo kale la filayo. Anaga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihiina hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Igaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno. Daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha allah. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya waxa uu ka hadlay halis cusub oo kusoo biirtay diiwaanka masiibooyinka ee ka dhaca Soomaaliya. Mudane Xamse Saciid Xamse waxa uu sheegay in dabeelahan oo ku cusub Soomaaliya ay u muuqdaan kuwa issoo taraya. Waddankan waxaa ka jiray labo musiiba ayaa caan u ahay: roobabka, fatahaadaha iyo abaaraha. Hadda waxaa nagu soo zaa'iday maxaa la yiraahdaa dabeelo oo dhinaca koonfur Soomaaliya, dhinacan horta wuxuu ku bilaabanayaa waddanka Tanzania, xeebaha Kenya iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose sida Dhoobley oo kale, maxaa la yiraahdaa, iyo Badhaadhe, Jamaame, Kismaayo iyo Afmadow. Iyo markaa hoos usoo degay sida Cabsi waxaa laga qabaa in dabeelahan inay ku dhuftaan ee degmada Baraabe, marka iyo in laga yaaba in xamar. Marka waxyaabahan kan waxaan ka dignay dadkii kalumeystada oo meelaha ka shaqeynaya inay ka fogaadaan. Anaga xaaladan 28-ka July ayaan digniin dirnay, aan gaarsiinay meelahaas inay ka fogaadaan si dad badan. Anaga muhiimadeena waa in dad aan badbaadina. Waxaan kale marka labaad aan ku darayay, aan ka codsanayay hay-adaha samafalka inay si degdeg ah meelahan wax ka dhaceen fatahaadaha ka dhaceen degmada Afgooye iyo maxalla dabeelaha ka dhaca Jubbooyinka iyo meelaha kale inay si degdeg u tagaan. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah wasaarad u xilsaaran ka hortagga, yareynta iyo maaraynta masiibooyinka, waxaana wasaaraddu wadaa howlo baaxad leh oo loo gol leeyahay wax ka qabashada halisyada ka dhaca dalka Soomaaliya. Safiye Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV.